maanta halka waxaan isugu nimid waxaanu ka hadlaynaa waa arrinta xanuunkan adduunka ku faafay ee fayraska ilaahay inooma keeno, laakiin adduunka dadkii ku noolaa meel kasta jooga adduunka dacalkiisa warwar buu ku abuuray iyo cabsi. Taa caalamkeenu kala mid tahay. Cid waliba itaalkeed iyo taladeed iyo ismaqalkeed ayay kaga diyaar garowday. Inaguna taa adduunkeenu kala mid nahay. ilaahay mahadii maanta dalkeenna wax cuduruhu ka jira ma jiro saaka. Shalay ayaa tijaabada dadka wixii la baaray tiradooda ardii sheegi doonaa. Muddo ilaa maalintii aynu samaynay taxadirka ee airborka aynu tagnay ayna goobaha dalka laga soo galay waaweyn, dalkeenna meelo badan baa laga soo galaa, xuduud weyn bay leedahay, waddo waliba waa furantay. Laakiin meelaha socodka u badan yahay marka la qiyaasay ayay wasaaradda caafimaadku waxay geysay in la kantaroolo xumadda loo filaayo ciddaasina cudurkaa qabto oo adduunka o dhan u istaandara. Marka maalin walba waxay soo gudbiyaan dadka waddada soo maray waddooyinka ah iyo tiradooda. Taasi waxay noo sheegaysaa dee wixii meel kale kasoo galay ee lagu inagu soo gala ilaahay mar ka magangelina inuu naga qabto, laakiin meelaha laga soo galo inuu ka fayownahay gudaheenana anaga waxba ka dhicin la imika meelaba rug caafimaadba. Waxaanu xalay kusoo hoyanay sida xoolaha la raacaa xalay maxaa lagu soo hoyay waaguna ku beriyey. Shalay maqribka wuxuu noogu dhacay tukara waxaa la baaray oo soo maray 190 qof dhammaan way caafimaad qabeen, wax laga shakeela maaray. Yube waxaa la baaray 10 qof oo soo maray kontroolkii ay yaaleen baaristu way caafimaad qabeen. Dahar 19 qof baa soo maray way caafimaad qabeen 19 qof. Wajaale 540 qof baa ka soo maray dhammaantooda caafimaad qabeen, wax lagu shakeen lagama arag. Berbera waxaa kasoo galay 19 qof oo u badan kuruuga maraakiibta, baashar kama soo gelin waa caafimaad qabe markii la baaray. Lowi cado 138 qof baasan jara wax laga shakiya laguma arag. Egaal airport waxaa kasoo galay 226 qof wax laga shakiya laguma arag. Tiradaasaa shalay galabtii waagu gobolku noogu dhacay. Ilaa imikana wixii soo maray xadka jooga tiradoodii waa la soo tabinayaa, weli wax shaki u kaysama hayno. Taxadirka waxaynu sala olaanahay inu isugu xidhno warka ilaa goobta ilaa madaxtooyada ilaa wasaaradda dalinka inugu soo dhawaaday. Marka cabdisabe inuu reeb lagu sheegay dalkii inuu isu furan yahay cabsiba mada qabnaa, waan iska wada eegayna arrinta. Marka ilaahay mahadii uga noqod qabnaa, waxaanu se qabnaa warwar adduunka o dhamna qabo gobolkii inuu kasoo dhawaaday. Dorato waxaan magacaabay shan wasiir oo hogaaminaya arrintaa oo shaqo qaran. Shantaa wasiir oo kala asa ogtiin u hogaaminayso caafimaadku, daakhiliga, waxbarashada, awqaafta iyo warfaafinta. Wasiirka daakhiligu dalka oo dhan iyo gobollada iyo degmooyinka saaka mas-uula. Marka haddii loo baahdo tallaabani la qaado culayska u weyn isagu saarmaya, amnigiina isaga haya. Wasiirka awqaafta dadka inta u badan ee warka gaarsiisa ee culimale ee masaajidle ee waxyeelana isaga isgaarsiintooda laga rabaa inay wasaaradda caafimaadu isagana hawsha u dirto uu fuliyo. Wasiirka waxbarashada wuxuu hayaa in ku dhow 600,000 oo arday, 500,000 arday dadka u badan buu haya oo ku xiraysan meelo xidhan. Ardaydana kalaasada qaar bay 80 wada fadhiistaan. Boardina jira tiro badan oo laga yaaba habeenka inay 100 meel wada seexdaan. Xilkoodi waa saaran. Waxa kaloo inoo xiraysan maxaabiistii oo meel ku xirsalo u baahan in la ilaaliyo inaan cudurka u tallaabin. Waxaa la mid ah dadka dhakhaatiirta ku jira ee buka oo u nugul oo u baahan in la ilaaliyo. Waxaa u baahan ciidamadii oo xeryo ku jira oo u baahan in la ilaaliyo.
intaaba waxa ka badan inta qaysha in farashti isku socda in war soo hayn oo baahan in is raaliyaan adduunka oo dhammay wuxuu isku raacay ma laha dawo lagu daweeyo ee waa laga hortagaa istabiska ilaaha laga hortago waxa ugu horeeya in meelaha lagu soo ururiyo la daayo ururka in la joojiyo caalamka oo dhan baa isku raacsan inagu meelo badan ururkooda waxa ku jirta nolol maalmeedkeena sayladaha xoogaha shaqaalaha in u badan ayagu tagaa suuqyadan wax lagu iibiyo ee khudaarta iyo cuntada iyo lagu yilow kala adeegtana dadkeenna inta u badanay iyadu u shaqo tagaa oo ka maarmi karaan haddaba waxaa loo baahan yahay ka maaran waagii nolosha iyo caafimaadka saynu u ilaalinaynay in la iswaafajiyo waxaan doonayaa inaan u sheego ummadda Soomaaliland iyo dadkoo dhan iyo wixii deganba inaynu maanta ku soconayno awaamirta wasaaradda caafimaadka cid kale amarkaba bixin karto cid kale kama warrami karto anigoo madaxweynihii waxaan raacayaa amarka uu isiiyo dhakhtarka u hadla wasaaradda caafimaadka istaag taagnoob goorana ku xidhan waan aqbalaya cidha salaamin waan aqbalaya kama hadli kartid waan aqbalaya wasiirku tiisu raacaya jananku tiisu raacaya saxafigu tiisu raacaya ninka baacmishirki toodu raacaya sidaa waxaa ku jirta danteenna saa nabadgalo laga bilaabay imika maalo walba guddideen waxay soo saaraysaa war isugu jira wargelin waano iyo haddii loo baahdo amar iyo haddii loo baahdo in tallaabo sharci laga qaado ciddii fulmay oo ku saabsan un caafimaadka leh duruufaadu bayna ku jiraa dadkeenna boqolkiiba waxa laga yaabaa lixdan magaalooyinka jooga quutilmaalmeedka waa shimbiraho kale way ka lahaan iyo arsaaq iyo fataax sayladu tagaa suuqyada kaleu tagaa wuxuu la soo noqon soo hoyda markaas sida dowladda waaweyn wada shaqeeya kayd kale wuxuu yaaleen dees mawada xidhi karo laakiin waa awaabirti qaadana marka haddii alla idhaahdo tallaabooyinka saa inoo soo socda iyagu maanta laga bilaabo sibay u hawlgelayaan gobolladan oo laga soconaya degmooyinkan waxaanu diyaarinaynaa meelo dadka lagu karantirameeyo lixda magaalo ee waaweynba xadkeena dheer meelaha la tegi doono meelaha laysta ay ugu dad badan yihiin waxaanu u diri doonaa caafimaad diyaarado badan ma lihin diyaaradaha yimaada waxaa ugu badan taargisa timaada ee baashirkasta inta ka soo gada xuduuda ka badan dadka ethoobiya laga soo qaado boqol ama laba boqol bay soo qaadaa waa arkaysaan wa jaala ka xoogey wa jaala shan boqol ee ka soo gala labada boqol ee kasoo degeen markuwaabay urursan yihiin waa la urrin karaa waa la qaban karaa marka waxaanu haynaa xad la weecado ilaa iyo ceelaayo u boosaasaagteeda barsaa u raaca xadka halkaa ka wareeg buuhada dhaaf ka soo wareeg xadka xeebta dib ugu noqo xadkaa waxaanu keena mid gelanaa oonu tallaabo qaadanaa in dowladaha aynu jaarka nahay bari iyo galbeedba dhinaca bari waa puntland dhinaca waa ethoobiya waa jabuuti inaanu iyagala la yeerno xiriir aada iyo aada u midaysan oonu colkan iskaga wadaafacno waa inu wasaaradaha caafimaadka ee dalalka dariskiina ka midoodaan oo tallaabo isku mida qaadaan baynu gelayna oonu la xajin marka maanta waxaan idinku yeeray inaanu dadkeena warkaa gaarsiino waxaa saa jira kolba tallaabada la qaaday laga maarmaanka ee loo baahdo wasaaradda caafimaadka ee guddidanaa bixinaysa haddii la odhanayo halkaa hala xidho haddii la odhanayo tallaabada hala qaado oo tallaabo kasta ah ilaan wixii waa dhibaateena durtaale maxay su-aalatu ahaadaa nabad wax kuma yeeshee dhibta u toogahay in haddii wax nagu soo baxaanba aynaan noqonin dee xaggeen u dhaqaaqno inaan wareerin ee inoo jeexnaato tallaabooyinka aynu qaadayno koow laba saddex farinta u horeysa aan ka codsanay waxa weye in loo hogaansamo awaamirta dhakhtarka kolka hore waxaa la yidhi hala yareeyo meelaha lagu soo buuqayo aroosiyaa jira qayilaad baa jira xafladaa jira intii laga maarmi karo waa la yareeya ilwaa nafteena waxaanu ka hadlaynahay taa marka la yeelo waxa yaalaha ku xiga ee la sheegay aynu wada ognahay faraxa leh
imkaana dhaqtarku waxay siinaya maalmahan ay igu wareeray waxaan ahay dadka markay ama hadlayaan ama meel joogan farahooda meel dhaqdhaqaaq badan san san wada hadalka hayso inta ma taan balay wiil waa tay ugu dhibad meen xaaladaba gacma idinka wal siinaya amarka aniga amray leh dhaq wajiga ha u dhawayn gacmaha isna wad qaltan amarka dhamaantood waa qabla dad amarka ila caafimaadka ku xiran marka dadka gacmaha dhaqdhaqaaq badan aro kala deewa ila marag boodo xusnaad khaas dhaqaajin muraad aad ka baxsa xagga ka qabo marka amarka aan kaaso shakhsi aan ugu soo socday waysba inta waxa dhaafay laba qolo ayaan fariinta oo siinay maanta u soo baxay mid waa culimada culimadu warka ay direen waa il mudooba dad baa waxay raahdaan cudurkan kuma dhaca muslimka gaarad ma ku dhaca oo wax gaarad ino kaato waa wax hadar bila aadmigu waa isku mid cudurku wada qaada gaar ee saabna ku dhacay sina lagu taxadiray oo waa lagu hortagay marka qofna ayaa lagu aaminsan in cudurkan muslim kuma dhacay iyo waa ciqaabe cudurkan dadka wada gaaraya si lagu taxadiro dadka ka taxadirka loo wada sheego oo la wada baro culimada roolka ugu weyn ka qaato oo caqiida ahaan nadaafadda iyo islaanta wqaayad inuu wqaayad ka waraysta kadootada hawl sheegaan waa la hayaa xadiis dhaba oo markii ay asxaabtiiba joogtay inuu ka dhacay shaam daacuun oo la yidhi cumar bin khadaab ha gelin ka soo noqo oo joog taas waa mid qolna waa saxaafadda maanta dalku ciidanka quru haysto ee cudurka wax ka qaban kara ee dagaalka ka geli kara waa saxaafadda iyo isgaarsiintu iyo muxuu ahaa social media dhammaantood waxaan ka midaysanahay waa naftaadii waxay dhakhtaradan ugu amraan sida u gudbiya iyo inaan gelinin maaragtay war adu aad meel kale ka maqashay iyo jariidaad meel kale ka soo akhriday iyo dhakhtar aad la sheegtay wuxuu ku yiri iyo waa in waxaynu mid ahaada wixii tale lahayo guddida loo keeno wixii feedback lahayo ee war maraa talabaad taanaan ku darno guddida lagu soo shu saanu talada hayno ilaahay idinka ilaahay wuu inaga badbaadin waxba inagu soo bixi maayaan laakiin iminka dalka waxaynu gelinaynaa digtooni boqolkiiba boqola digtooni boqolkiiba boqola kolba tallaabadii maanta loo baahdana inaanu qaadno caalamka xiriir xoog laanu samayno hadday dowladaha tahay hadday jimcadda quruba ka dhexaysa huu tahay iyo cid loonu istaana waxay kala tarayaan waanu u diray in arrinta aanu iska kaashanno nagana caawiya intaa waxaa ka weyn ducada eebbahay ilaahay baanu baryaynaa innagu ducada ilaahay baanu baryaynaa inuu ilaahay naga safta saaro masiibada adduun ka dhacda maanta inortahay intaa waxaa ka dheer wuxuu keeni doonaa hoosudhac dhaqaale oo innagana inuu keeni doona adduunka kala xidhan baa dhacaya diyaaradii waa teel joojinaayo baduhu ku yaraanaya iscodkaa yaraanaya labadii qof ee jaarkaa baa yaraanaya labadii qof ee saaxiibada ha wax cuni jiray isku dhawaanaya baa kala durkahay taa lafteeda qof walo waxaa sadee dhaqaalayso a ummad waxaynu maalinta ahay laba dabka saarta weliba ragga mid qayra saaxiibadii la boodbooda mid loo tobanka dollar maanta labaatanka dollar dabku saara markaa kuwa haystoo taajira iyo ku faqiirabana aynu waxaynu keedsanno aynu ku darno inaynu iskaalmayno mar haddii la kala xidhmay inteenii fuqrada ahayd te way sii go-doomaysa marka ka taajirka ah iyagoo waxhaya iyo hanti qaran waxay lahayaana ha la wadaago oo ha la isgaarsiiyo waxay ka mid tahay tallaabooyinka cusub ee imka inagu soo koraya aada iyo aad baa u mahadsantihiin ilaahay mid aanu ka baryayna inuu inaga nabadgeliyo cudurka ah dhammaanteenna aanu midoono